السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي ku xiran channelkayga mar kale soo dhawaada aad iyo aad u mahadsantihiin waa idinka mahad celinaya daawashada meel kasta oo aad joogtaan iyo waliba si kasta oo aad ii daawanaysaan waa labada bisha 12aad sanadka 2021 khamiis ayaa sii dhamaanaysa jimco ayaana soo galaysa warbixinada aan idin hayo waxa kamid ah kadib markii nooca cusub ee qatarta ee cudurka coronavirus-ka Omicron laga helay 5 gobol oo kamid ah gobolada dalka Mareykanka ayaa madaxweyne Joe Biden maanta waxa uu ku dhawaaqay tillaabooyin dowladda Mareykanka ay ku doonayso inay kula dagaalanto noocan qatarta ee cudurka coronavirus-ka xilli waliba wadanku uu galayo xilligii qaboobaha tillaabooyinkaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo iyadoo waliba dadka wadanka ka maqan ee doonaya inay ku soo laabtaan oo saameyn doona tillaabooyinkaasi ay saameyn doonaan dhinaca labada aqal ee Congress-kana waxa ay u codeeyeen sharci dowladda ka hor istaagaya in ay xiranto iyadoo saacado ay ka harsanayeen waqtigii dowladdu ay xirmi lahayd haddii aan la kordhin waqtigaasi oo labada aqalba ay u codeeyeen iyo waliba xubno ka tirsan xisbiga Republicaanka oo isku dayay inay hor istaagaan laakiin ku guuldareystay ayaan rabaa inaan sidoo kale idin la socodsiiyo maanta maamulka madaxweyne Joe Biden waxa ay si rasmi ah u bilaabeen siyaasadii madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J. Trump oo horey u soo rogo ahayd Remain Mexico oo ah in dadka magangalyo doonka iyo soo galootiga lagu celiyo xadka dhinaca Mexico inta kiisaskooda magangalyo doonka ay ka soconayaan maxkamadaha dalka Mareykanka maxaa ka cusub arintaasina waxaan rabaa sidoo kale inaan idila socodsiiyo balse aan ku hormaro cudurkan qatarta ah ee coronavirus gaar ahaan noocan Omicron oo hadda soo baxay ayaa waxa uu qalqal ku hayay maalmihii u dambeeyay guud ahaan caalamka Mareykanka hadda waa uu soo gaaray kiisaska la helay ilaa ay hadda 8 ayay marayaan oo 5 gobol oo gobolada dalka Mareykanka laga helay shalay waxaan ogeyn in qof San Francisco California ku nool laga helay waxa ku soo xigay gobolka Minnesota oo Soomaali badan ay ku nooshahay in kiiskii labaad laga helay waliba qof aan wadanka ka safrin laakiin New York oo u tagay dhamaadkii bishii hore shir halkaas uga qayb galay ilaa 50,000 oo qof ay ka qayb galeen qofkaasina waxa la leeyahay labada talaal iyo cirbadii saddexaad ee boosterka waliba waa uu qaatay sidoo kale gobolka Colorado haweeney ayaa laga helay laakiin haweeneydaasi waxa la leeyahay wadamada ku yaala koonfurta Afrika ayay u safartay oo ay ka soo laabatay iyaduna talaalka waa ay qabtay calaamado yar ayay qabtaa sidoo kale gobolka New York ayaa hadda waxa uu caaw sheegay gudoomiyaha gobolkaasi in 5 qof oo gobolkaasi New York ku nool laga helay laakiin xaalad qalqala aysan jirin dadkaasina calaamado yar ay jiraan oo qatar aysan ahayn sidoo kalena gobolka Hawaii ayaa la leeyahay qof kale ayaa laga helay marka 5 gobol oo kamid ah gobolada Mareykanka 8 kiis oo nooca coronavirus-ka ee hadda soo ifbaxay oo South Africa ka soo ifbaxay Omicron ayaa laga diiwaan galiyay haddaba iyadoo arintaasi jirto ayaa madaxweyne Joe Biden waxa uu maanta booqday machadka qaranka ee caafimaadka waxaana sidoo kale halkaasi uu kula kulmay saraakiisha dhinaca caafimaadka madaxweynuhu marka waxa uu ku dhawaaqay tillaabooyin dowladdiisu ay doonayso inay kula dagaalanto cudurka coronavirus-ka gaar ahaan noocan Omicron oo hadda soo shaabaxay caalamkana qalqal ku haya madaxweynuhu waxa uu yiri sayniska ayaan ku wajahi doonaa oo kula dagaalami doonaa noocan qatarta ee Omicron qalqalna ma jiro waxa uu yiri waxaan doonaynaa inagoo sayniska inaan la dagaalano noocan qatarta ee coronavirus-ka ee Omicron waliba xilligii qaboobahana la galayo madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay marka 9 tallaabo oo maamulkiisu doonayo inuu kula dagaalamo noocan qatarta waxa uu yiri sidii aan Delta iyo kii ka horeeyay noocidii ka horeeyay ula dagaalanay oo sayniska aan u adeegsanay ayaan adeegsan doonaa qodobadaasi marka waxaan rabaa inaan mid idinku dulmaro qodobka koobaad madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay dadka Mareykanka qof kasta oo qaangaar ah oo da'diisu 18 sano ka weyn tahay inuu qaato cirbada saddexaad ee booster shot loo yaqaan maanta wadanka in ka badan 2 milyan oo qof ayaa maanta oo kaliya la talaalay 1 milyan oo kamid ah dadkaasi waxa ay qaateen cirbada booster shot oo saddexaad halka sidoo kalena 1 milyan ka badan ee iyaduna talaaladii kale ee kuurada koobaad iyo kuurada labaad ay qaadanayeen sidoo kalena waxa la leeyahay 24 saac waa markii ugu horeysay muddo 6 bilood oo in ka badan 2 milyan oo qof la talaalo dalka Mareykanka 24 saac gudahood noocan qatarta ee cudurka coronavirus-ka oo Omicron hadda waxa laga diiwaan galiyay ilaa 400 oo kiis ayaa ilaa iyo in ka badan 34 wadan oo caalamka ah laga diiwaan galiyay dalka South Africa oo cudurkan ka soo bilowday waxa la leeyahay kiisasku hadda 11,500 ayay kor u dhaafeen halka 2 toddobaad ka horna ay 500 oo ay ahaayeen marka tillaabooyinka madaxweynaha aan dib ugu laabto tan koobaad waa dhammaan dadka
18 da-doodu ay ka weyntahay inay qaataan cirbad saddexaad ee booster shotka. waxa uu sidoo kale qodobka labaad uu yiri waa in caruurta la talaalo maadaama hadda la ogolaaday talaalka caruurta da-doodu 5 ilaa 12 sano u dhaxayso 20 milyan in ka badan ayaa hadda la talaalay. waxa uu yiri si caruurteena aan uga difaacno noocan khatarta ah oo Omicron iskuuladuna ay u furnaadaan waa in caruurta da-da yar la talaalo. qodobka labaad ayuu madaxweynuhu uu ku sheegay. qodobka saddexaad waxa uu yiri waxaan ballaarin doonaa ayuu yiri qalabka qofku uu isagu isku baari karo oo ka iibsan karo dukaamada cuntada iyo farmashiyaasha oo qof gurigiisa isagoo joogo oo qofku intuu cudurka isaga baaro ogaan karo in uu qabo iyo in kale ilaa iyo 50 milyan oo kamid ah qalabkaasi ayaa la gaarsiin doonaa goobaha miyiga iyo dadka low income ka oo dhaqaalahoodu hooseeyo meelaha ay ku nool yihiin. qodobka afraad madaxweynuhu waxa uu yiri waxaan qaadan doonaa tilaabooyin adag oo dhinaca caafimaadka dadweynaha ah sida dadka dibadda ka imaanaya. hadda qof kasta oo Mareykanka wadanka dibadiisa uga imaanaya xitaa haysto baasaboorka Mareykanka ama deganaanshaha green cardka waxaa loo baahan yahay in waraaqda uu keensado cudurka inuusan qabin 24 saac gudahood halka markii hore ay ahayd 72 saacadood ama 3 maalmood. hadda waxaa loo baahan yahay qofku 24 saac gudahood inuu la yimaado waraaq inuu cudurka iska soo baaray oo san qabin ah. marka qof kasta oo wadanka dibadiisa ka yimaada dadka Soomaaliyeed oo wadanka ka maqan oo doonaya inay ku soo laabtaan maalinta aad soo baxayso waa inaad iska soo qaadaa inaadnan qabin cudurkii oo soo baartaa waraaqdaasi aad la timaado haddii kale waa lagu karantiili doonaa. sidoo kalena waxaa madaxweynaha kamid ah waxyaabaha uu sheegay waxa uu yiri waxaan doonaynaa in dadka shaqeynaya cudurkan laga difaaco si dhaqaalaha wadanka oo u sii furnaado. sidoo kalena waxa uu yiri meelaha kiisas fara badan oo cudurka noocan khatarta Omicron ay ka soo shaacbaxaan waxaan u diri doonaa ayuu yiri kooxa gurmad degdeg ah oo gacan ka geysta sidii kiisaskaasi meeshaasi ama gobolkii uu cudurku ku bato gacan uga geysan lahaa sidii wax looga qaban lahaa. madaxweynuhu qodobka toddobaad waxa uu yiri waxaan dardar gelinaynaa inaan guud ahaan wadanka geeyno kaniiniga ay soo saartay shirkadda Merck kaasi oo gacan ka geysanaya ayuu yiri in qofku cudurkan uu isbitaal la galo ama sidoo kale uu u dhinto. FDA da waxaan ognahay in maalin ka hor ay ansaxisay kaniinigaasi oo u codeysay in la isticmaali karo. qodobka 8aad madaxweynuhu waxa uu yiri waxaan sii wadi doonaa oo naga go'an in guud ahaan caalamka dadaalka dadka caalamka lagu talaalayo oo talaalka lagu gaarsiinayo sidii loo gaarsiin lahaa. madaxweynuhu qodobka 9aad waxa uu ku sheegay waxaan qaadaynaa tilaabooyin aan isugu diyaarinayno wax kasta oo dhici kara waa inaan u diyaar garownaa tilaabooyinkaasi ayaan qaadaynaa yiri. maamulka madaxweyne Joe Biden waxay sidoo kale kordhiyeen in qasab oo maaskaraatigu ka sii ahaado diyaaradaha gaadiidka dadweynaha basaska tareenada iyo sidoo kale markii hore waxa uu ka ekaa bisha January ee soo socota 18keeda waxa la gaarsiiyay ilaa iyo bisha 3aad ee March ee sanadka 2022 waa March 18keeda sanadka 2022. diyaaradaha dadka wadanka keenaya oo dibadiisa ka imaanaya dhammaantoodba waxay dawladdu ku amartay in dadka warbixintooda ay la wadaagaan isla markaana si dabagal loogu sameeyo qof kamid ah diyaaradaas saarnaa haddii cudurka laga helo si dadkaasi dabagal loogu sameeyo. marka tallaabooyinkan baaritaanka qofku 24 saac waraaq inuu soo baaray oo cudurka uusan qabin waxay bilaaban doontaa maalinta Isniinta ee soo socota oo bishu ay 6 ku beegan tahay ay inta badan tallaabooyinkan madaxweynuhu maanta ku dhawaaqay ay dhaqan gali doonaan. waxaan filayaa tallaabooyinkaasi inay cad yihiin isla markaana maamulka madaxweyne Joe Biden uu doonayo inuu si cad ula dagaalamo cudurka coronavirus gaar ahaan noocan khatarta ah ee Omicron oo hadda soo shaacbaxay. dhinaca kalena labada aqal ee Congress-ka waa aqalka hoose iyo sanadka ayaa waxay caawa u codeeyeen sharci dawladda ka hor istaagaya inay xiranto habeenda mustaqbalka dhexe ayay ku ekay dawladda miisaaniyadeeda waxaana la kordhiyay ilaa iyo 18 bisha labaad ee February ee soo socota sanadka 2022 ayaa la gaarsiiyay. waxaa sidoo kale ku jirta lacag 7 bilyan oo loogu talagalay qaxootiga reer Afghanistan in dib u dejin loogu sameeyo. aqalka hoose ayaa marka hore u codeeyay 221 ayay ugu codeeyeen 212 waa ay ka soo horjeesteen laakiin xubno ka tirsan sanadka ayaa waxay isku dayeen inay dib u dhigaan in dawladda laga hor istaago inay xiranto. xubno ay ka mid yihiin Mike Lee iyo sidoo kalena Roger Marshall ayaa waxay doonayeen in laga saaro sharcigan qaybta lagu maalgelinayo madaxweynaha uu qasab uga dhigayo in shaqaalaha ka badan 100 shirkad leh inay talaasho. arrintaasi ayay ka soo horjeesteen laakiin ugu dambeyntii cod ayaa loo qaaday 48 xubnood ayaa u codeysay dhammaanba xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee ku jira sanadka ee 50 kana way ka soo horjeesteen markii sharcigaasi waa uu guul dareystay.
ayaa aqalka sanadku uu cod u qaaday in dowladda la sii maalgeliyo oo isan xirmin habeenda masaqda dhex marka la gaaro 69 xubnood ayaa u codaysay 28 waa ay diideen 18 xubnood oo Republicana ayaa u codaysay oo Mitch McConnell uu qayb ka yahay marka dowladdu waa ay sii shaqayn doontaa xilligii ugu dambeysay oo dowladdu ay muddo dheer xirnaato waxa ay ahayd 35 maalmood intii u dhaxaysay December 22 2018 xilliga Trump ayaa madaxweyne ahaa sidoo kalena mar kale ayay xilli kooban xireen intii u dhaxaysay January iyo February sanadkii 2018 madaxweyne Joe Biden waxa uu doonayay shirkad kasta oo shaqaalahooda 100 qof ay ka badan yihiin in qasab looga dhigo talaalka ama la baaritaan joogto ah lagu sameeyo haddii ay ku xadgudbaan $14,000 la ganaaxo xadgudub kasta inkastoo hadda garsoore maxkamadeed uu joojiyay amarkaasi qasab shaqaalaha looga dhigayo talaalka ayaa haddana xubnaha Republicanka waxay doonayeen in la joojiyo maalgelinta lagu sameynayo talaalkaasi shaqaalaha shirkadaha u shaqeeya la siinayo laakiin waa uu ku dareystay Roger Marshall, Mike Lee iyo Ted Cruz ayaa ka mid ahaa xubnaha u ololeynayay laakiin hadda dowladdu waa ay sii shaqayn doontaa ilaa iyo February sanadka soo socda ee 2022 ugu dambeyntiina maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxa ay si rasmi ah dib ugu bilaabeen siyaasadii madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J. Trump oo hore u soo rogay oo Remain Mexico oo ah dadka magangalya doonka in dhinaca xadka Mexico lagu celiyo inta kiisaskooda magangalya doonka maxkamadaha Mareykanka ay go'aan ka gaarayeen Mareykanka iyo Mexico ayaa arintaasi wada hadal uga socday waxa la leeyahay hadda dowladda Mexico waxa ay ogolaatay in ay qaabisho dadka ka imaanaya wadamada luqadda Isbaanishka oo kaliya ku hadla inkastoo wali wada hadalku uu socdo sidoo kalena siyaasadan maamulkii hore madaxweyne Donald J. Trump uu soo rogay bishii January sanadkii 2019 ayaa waxa ay dhigaysaa in dadka magangalya doonka dhinaca xadka Mexico lagu celiyo inta kiisaskooda maxkamadaha Mareykanka ay go'aan ay ka gaarayaan waxa sidoo kale 4 xubnood oo ka tirsan xubnaha Republican ee sanadka ay soo bandhigeen sharci maamulka madaxweyne Joe Biden ka hor istaagaya in lacag magdhowha la siiyo dadkii ama qoysaskii iyo caruurtooda la kala reebay intii madaxweyne Donald J. Trump uu madaxweynaha wadanka ahaa isla markaana qoys kasta la siiyo lacag $450,000 sharcigaasi waxa soo bandhigay Mitch McConnell, Tom Tillis, John Cornyn iyo sidoo kale Tom Cotton oo ka tirsan dhamaantoodba Republicanka waxa ay doonayaan in maamulka madaxweyne Joe Biden laga hor istaago in qoysaskaasi iyo caruurtooda la kala reebay xilligii Trump lacagtaasi magdhowga la siiyo inkastoo madaxweyne Joe Biden oo arintaasi dhaliilay marka arintan dib u soo celinta siyaasadda Remain Mexico waa ay dhaqan gashay maanta ayay si rasmi ah u bilaabatay waxaana sidoo kalena dowladda Mareykanku ay doonaysaa in qof kasta oo kiiskiisa la qaabilo oo magangalya doon ah lagu soo gabagabeeyo 180 maalmood taasi oo ah 6 bilood gudahood in qofka maxkamadaha Mareykanku ay go'aan uga gaaraan kiiskiisa magangalya doonka waxaana wasaaradda cadaaladdu ay sheegtay in 22 garsoore oo dhinaca immigrationka ku takhasusay arintaasi si gaar ah kiisaskaasi inay go'aan ka gaaraan loogu xil saari doono sidoo kalena maxkamadda sare ayaan ognahay in siyaasadan Remain Mexico ay ka diiday maamulka madaxweyne Joe Biden oo yiri waa in siyaasadan aad dib u soo celisaa marka dowladaha Mareykanka iyo Mexico ayaa ka wada hadlayay dowladda Mexico dadka ay qaabili karto laakiin hadda wax la leeyahay dowladda Mexico waxay sheegtay in dadka luqadda Isbaanishka wadamada ku hadla ka imaanayo oo kaliya in ay qaabili doonto sidoo kalena heshiiskan waxaa qayb ka ah in dadka كليجود أو قانجارك أو منجلي دونك ودنك أن لو أقولان دونين مركا لما سافرين ينا لو بندق دونه إن يقوليهن إن تلالك عذرك كورونا فيروس كإقاتانية إن كلا يدو صدق كلنا دتك هسيل الله دتك قيسسك أو كلية هي دولة أمريكان كو أقولان دونتا لكن دتك سينجل كا أو قانجارك إسلام مركان منجلي دونك دالك لو ما أقولان دونه إن أي سوقلان مركا دت فربدن أو دونه إن دالك أمريكان كيسو أذان سياسات ريمين مكسيكو معمول مدحوين جو بايدن maanta si rasmi ah ayuu bilaabay qofkana marka uu xad ka yimaado immigration-ku ay qaabilaan isla markaana kiiskiisa laga qoro dhinaca Mexico ayuu ku sugnaan doona gudaha Mareykanka looma ogolaan doono inta maxkamadaha Mareykanka ee dhinaca immigration-ka kiiskiisa maangalya doonka ay go'aan ka gaari doonaan 180 maalmood ayaana go'aan looga gaari doona waa 6 bilood halka sidoo kalena wasaaradda cadaaladda ay u qorsheysay 22 garsoore oo dhinaca immigration-ka in ay dadajiyaan isla markaana go'aan ay ka gaaraan kiisaska dadkaasi maangalya doonka ah si aysan in muddaha ugu sugnaanin dhinaca xadka Mexico oo la leeyahay xaaladda bini'aadanimadu dadkaasi aad ay ugu xun tahay oo afduub iyo tacaddi loo geysto dadka maangalya doonka ee dhinaca Mexico ku sugan ayaa inta badan ay ku xaburcad ay u geystaan ay la soo gudboonaadaan marka arrimahaasi ayaa rabay inaad la socodsiyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada waa idinka mahad celinaya intaan markale kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi وارو إدي الله سدا إيو نبت